daawad iyo dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. daawad iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo aan ku falanqeyno dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka taagan xilli walba, waxaan toddobaadkan haddii allaah wadale uu qadaro aan ku falanqeyn doonaa howlaha kala duwan ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada iyo siyaasadda qaran ee dhowaan wasaaraddu ay soo bandhigtay, waxyaabaha ay uga gol leedahay iyo waxa ay siyaasaddaasi waxtar u leedahay dalka. waxaana barnaamijka toddobaadkan igala qaybgeli doona wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, injineer cabdi canshuur xasan oo barnaamijka marti u ah. mudan wasiir, marka koowaad kugu soo dhoweynaya barnaamijka. faysal, aad iyo aad aan mahadsantihiin adiga iyo baaxada s n t v waa idinkaga mahadcelinayna fursadan qaaliga. aad baad u mahadsan tahay wasiir martiqaadkeena. sida aad u ajiibtay daawadayaasha dhegeystayaasha ee nala socda, waxaa mawduuceena uu la xiriiraa howlaha kala duwan ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo siyaasadda dhowaan ay soo bandhigtay wasaaradda. sidoo kale barnaamijka waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada sida dhinaca facebooka. sidoo kale daawadayaasha waxaa u furan in taleefanada ay toos nooga soo wacaan oo wasiirka su-aalo ay toos usoo weydiiyaan ama talooyin ay ku weydiiyaan. mar kale baan idiin mahadcelinayaa wasiir, adigana waa kusoo dhoweynayaa, waxaan toos u gelaynaa su-aalaheena. waxaan rabaa inaan intaan howlaha kale ama su-aalaheena kala gelin, muddo 2 sannadood ayaad wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta tahay. 2 sano aad joogta halkaas ama aad joogto, maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii aad qabatay, halkeesa laga heli karaa? Faysal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa fursadan qaaliga. dhammaan daawadayaasha soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. intaas ka soko, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta 2 sano oo annaga xafiiska aynu joognay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan noo qabsoomay howlo badan. waxaan ugu waaweyn 10 waxqabad ayay wasaaradda qabatay. dhammaan 10 waxqabad waxaa laga heli karaa ama ay ku jiraan wargeyska casri ee soo saarta wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. cadad qaas ah oo ah 2 sano wixii noo qabsoomay aynu ku soo bandhignay ayaa jira. kaa ayaa dadweynaha ay ka heli karaan, kaas oo aan qabo mar dhow in loo soo bandhigi doono, looguna baahi doono dhammaan baraha bulshada, ama ha noqoto media ama saxaafadda, si ummadda Soomaaliyeed u akhristaan maxaa u qabsoomay wasaaradda. sababtoo ah annaga waxaynu u shaqeynaa shacabka Soomaaliyeed, waa inay nala xisaabtamaan, ogaadaan waxay wasaaradda haysto. waxaan ugu waaweyn haddaan hordhac usii sheegay, inkastoo halkaa ay ka heli doonaan iyadoo faahfaahsan, ansixintii sharci isgaarsiinta, hay-addii isgaarsiinta ee qaranka, soo celintii tiknolojiyada ee s o, dib ugu noqoshadii caalamka ee xubinimada i t u, dib usoo nooleyntii boostada, iyo waxyaaba aad u fara badan. marka 10 waxqabad oo waaweyn oo la taaba karo ayaa maratay halkaa laga heli doonaa, iyadoo mid kastana faahfaahsan dariiqii loo soo maray iyo nidaamkii loo soo maray iyo sida maratay guulahaas ay ku yimaadeen. marka wargeyska casri oo hadda diyaar ah, oo aynu rajaynayna usbuucan gudihiisa in dhammaan laga wada heli doono media ama warbaahinta kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay wax ka akhristaan, si maarata ummadda Soomaaliyeed u akhristaan. qof kastana waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya markuu akhristo, qofkii tala haya, tusaale haya, dhaliil haya, bogaadin haya, inay nala soo xiriiraan. sababtoo ah waxaan usoo bandhigayna inay maaratay waxay tahay nala soxo, nala hago. hawshan waa wada leenahay, adiga ayaynu idii haynaa, adeegyaal ayaynu nahay. marka haddii adeeggii si wanaagsan u qabanay iyo haddii wax naga dhiman yihiinbo, adinka idin soo bandhigaynaa, adinka ayaa idinka rabnaa insha allah feedback. wayahay qorshaha 2017-2018 iyo qorshaha 2019 iyo qorshaha 2020-ka baa iga muuqda buugga. hadda qorshahan 2020-ka ma ku daabacan yahay? waa ku daaba waa qorshaha ama midna waa waxqabadkii waxa ku daabacna halkan, midna waa qorshaha waxaynu qorsheynayna. dhammaan inta waxay ku jiraan waxaa laga helaa warsidaha ama wargeyska casri, wixii lasoo qabtay ilaa iyo hadda, iyo waxa noo qorshaysan. marka 10 aynu soo sheegnay waxqabad ee wasaaradda ay qabatay, waxna 100% ayaa laga qabtay, waxna maratay 100% 100% 70%, wax kasta oo faahfaahsan waxqabadyadaas waxaa laga helayaa halkaas. marka qofka uu faaran waa cadad gaara oo aan ugu talagalnay
in dadweynaha aan kula qaybsan laba sano xafiiska joogteen waa midterm ama kala bar ayaad maraysaan maxaad noo qabateen marka waxaan idin qabnay halkaas ayay ku yaalaan akhriya nala soo xiriira waxa ku kordhiya wixii tala iyo tusaale aan soo siiya si aan isu saxno hadii ilaahay raado aad baad maanta wasiir waa yahay dhowaan waxaa jirtay halkaa markaan ugu gudubnaano ku madacelinaya waxaa dib loo soo celiyey xubinnimadii UBU ama ururka boostada adduunka bal waxaad iga warantaa taariikh ahaan goormay soomaaliya laga laabtay ururkan iyo taariikhda aan ku lahayn iyo dadaalka hadda aad u gasheen in dib loo soo celiyo xubinnimadii ururka UBU waa ururka waa hay-ad UN oo sida ITU WHO UNICEF iyo lamid ah UNDP waxay adduunyada u qaabilsan tahay boostada waana hay-adda qaramada midoobay ama caalamka ay ku boobeen ugu da'da weyn waxaa la aasaasay 1874 1947 inay jirta ayaan qiyaasaya ururkaas adduunyada ay ku boobeen sababtoo boostada adeega boostada waa adeega ugu daaweyn oo waxyaabahan o dhan ka horreeyey marka ilaa 190 dhowr dal ayaa ku jirta waxay damaanad u yihiin ay kala nidaamiyaan boostada adduunyada soomaali xubin muhiim aynu ka ahayn waxaynu ku biirnay 1959kii sanad ka hor xoriyadii laakiin burburka markuu dhacay waa xubinnimadii waa buuxi waynu shuruudii cidna nagama riixin cidna nagama wadin annagana maaratay si akhtiyaariya maarata ugumaanan bixin laakiin duruufihii dalka haystay ayaa soomaaliya ka saaray inay sii wadato xubinnimadeedii oo cod ay yeelato ama adeegyadii ay ka faa'idaysato marka dadaalo fara badan oo la maray bilooyinka lasoo dhaafay ayaa keenay in lagu guuleysto hadda shir gaar ah oo lagu qabtay soomaaliya xarunta ay ku leedahay UBU caasimada dalka Switzerland ee Bern 8-19 bisha hadda aynu ku jirno 9-kii ayaa la seexay heshiiska aynu kala seexanay oo nala adduunyada loo sheegay soomaaliya inay dib ugu soo noqotay kadib markaan buuxinay dhammaan shuruudihii laga rabay xubin qofka inuu ka noqdo ururka UBU waa marka dadaalka aad ku bixiseen wasaarad ahaan sidee idinku ugu soo ragashay waxaa qorshaha wasaaradda ayuu wuxuu ahaa in dhammaan kaabadihii boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyada dib loo soo celiyo waxaynu mudnaanta kala siinay baahida si loo kala baahi badan yahay ummadda soomaaliyeed hadda aad waxay u isticmaalaan isgaarsiinta marka labadii sano hore waxaan xoogga saarnay isgaarsiinta waxa ugu horreeya waxay sharcigii inaan meel marino hay-addii aynu dhisno sidoo kale waxaynu muddo ka maqneen ururka ITU asna maartay haga isgaarsiinta caalamka ayadana dib ayaan ugu soo noqonay sanadkii 2017 bishii November shirkiin uu qabtay Argentina xubinnimadii buuxda ayaan dib ugu soo noqonay marka labadii sano xoogga waxaynu saarnay isgaarsiinta isgaarsiinta waa taabakasha hay-addu waa dhisan tahay waa qaan gaarta gooni ayay u degan tahay sanadkan marka waxaynu bilaabnay in xoogga aynu saarno sidii boostada dib loogu soo noolayn lahaa marka waxa ugu horreeya boostada dib u soo noolaysay sababtoo ah boostada waa wax diin la soo diro waxa laga yaabaa dadka in warqada kale ka fikiraan maaha hadda waxaa bilaawday online shopping e-commerce waxa la yiraa in qofka ka dukaameysato halkan joogo Australia iyo Europe iyo meel kasta oo markaa boostadii ay soo qaado laakiin laguma aaminayo haddaad caalam ka tirsanayn sababtoo qofaa kuu soo qaadayo wasaaradka boosto kale ayaad kuu soo qaadaysa ilaa dalkaa u keeniso lacag ayaa la isku yeeshay UBU ayaa sanadka u kala xisaabsan marka haddaadan qayb ka ahayn qoyskaas UBU yaa ku damaanad qaadaya marka adduunyada lama falgeli karno haddii aadan adduunyada qayb aadan ka ahayn marka taas ayaa waxaynu ka bilaabnay boostada loo soo noolay in aynu horta xubinnimada aynu soo celino in baahdii UBU boosta adduunyada aan dib ugu noqono kadibna marka kaabadii wixii loo baahnaa aynu ku dhaqaano waaya marka UBU waxaa ii muuqatay inuu jiray heshiis markiiba aadana saacateen markii la soo galay xubinnimadaas heshiiskaas muxuu yahay heshiiska markaynu kala seexanay in xubinnimadii soomaaliya ay dib u soo noqotay waxaa isla markiiba aynu kala seexanay heshiis kale oo ah in soomaaliya laga caawiyo laga taageero inay dib ugu soo kabato sababtoo ah boostadii xubinnimadii kali ma aanan dhumin dhammaan kaabayaashii dalka gudihiisa waynu dhuminay waxaynu dhuminay kow maskaxdii
dadka aqoonta u lahaa waynu dhuminay dad kale looma sii tababarin ama kuwii hore way gaboobeen imkaniyaadka kale maartay qalabkii maartay maynu haysano marka in laga taageero Soomaaliya ayaa lagu heshiiyay dhaqaale weerin UBU ayaa sanduuqaas ku shubtay kuwii kale waxa ballan qaaday in hadda si degdeg ah sanduuqaas dhaqaale kale ugu soo shubaan dawladda Japan Turkigana wada hadal ayaa noo socda oo sanadkan si wanaag Turkiga ayaa 4 sano council-ka maamula UBU waxa madax ka ah council ahaan wadanka Turki waxaan kala umad Soomaaliyeed ugu bishaareyna ururka UBU waxyaabaha noo sahlay Soomaaliyeed haday una UBU ururkaas caalamiga waxa madax ka ah nin Soomaali ah oo leeyahay Bashir Cabdiraxmaan Xuseen oo runtii nin Soomaali ah wadani dhab ah ku dagaalamay in Soomaaliya xubinimadeedii si loo soo celiyo isla markaasna asiga ka shaqay in heshiiskaas oo ah in Soomaaliya laga taakulay xagga farsamada iyo aqoonta iyo tababarada marka aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ninkaas ummada Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ogaato qof kasta oo Soomaali ah ama Soomaali ah ku noolaada ama wadamada deriska ha ahaado bishaar waa Soomaali Kenyan laakiin qof kasta oo Soomaali ah wax tar ah oo ummada Soomaaliyeed wax tar ah in la diiwaan geliyo waxna maartay ummada Soomaaliyeedna maartay waa baal celiso runtii bishaar dalka Soomaali wax badan ayuu u guntay wuxuuna aad ugu celceliyay waa taarimkii labaad UN ka dadka madaxda ka ah ama secretary general ka ah ama UNDP dadka madaxda ka ah ama hay'adaha kale laba sano laba xilli ka badan lama door gal waa xilligiisa labaad uu ku jiray laba sano kaliya ayuu wartay marka runtii wuxuu ku taamaa intuu san ka tagin madaxtinimada in Soomaaliya ay dib ugu soo celiyo aadan marka waxaan rabaa inaan u maartay wakiilka ummada Soomaaliyeed dhinaca boosada iyo isgaarsiinta inaan u mahadceliyo director general ka ama madaxa hay'ada UBU Bishaar Cabdiraxmaan Xuseen waa tahay wasiir waay marka faa'iido noocee ah baa Soomaaliya ugu jirta hadda ka mid noqoshada UBU Soomaaliya in dib ugu soo noqoto koow horta karaamadii iyo sharaftii caalamka inuu ku dhaxleen ayaa dib u soo noqonay waxaanu ka mid waxaan noqonaynaa qofka tirsan qoyski dib ugu soo laabtay waxa naga tirmaayo kalmadii aad waa qarandiid ayaa horta meesha ka bixiso laba waxaanu ka faa'iideysanaynaa sida hadaba isla markii loo bilaabay kaalma taageerada farsamo tababaro ee UN ee xubnaha ay siiso UBU waxa soo noqonay ama inay la aamino inaan boosa dirsano ama nalo soo diro sababtoo ah waxay helinaa damaanad oo UBU ayaa damaanad ka ah marka faa'iidooyin fara badan ayaa ummada Soomaaliyeed ugu jira inaan xubin ka noqon hadaa xubin ka noqonin inna lama ganacsi karto oo kaliya maartay wax isuma diri kartid marka faa'iidooyin aad u fara badan ama han noqoto dhinaca farsamada dhinaca tababarada dhinaca aaminaada dhinaca karaamada iyo sharafta wax badan ayaa ku jira waaya marka laga tago UBU iyo in dib loo soo xiliyay oo wax weyn ah idinka talaabooyinka ugu horeeya aad qaadaysaan la xiriira Soomaaliya boostada maxaa ka mid talaabada koowaad waa si aad aan soo sharaxnay waa xubin ka mid noqoshada xubinimada UBU in caalamka ku soo noqon waxa hadda nagu xiga koow waxay tahay inaynu diyaarino siyaasadii lagu hagi lahaa boostada Soomaaliyeed lagu hagi lahaa aydan hadda waynu bilaawnay inaan labada bilood soo socota dhameystirno siyaasad qaran oo boostada lagu hagaayo labo inaan tababarno shaqaalihii saddex waxaan inaan diyaarino agabkii boosada u baahneed ama gaadiid ha noqoto ama wixii kale lagu shaqeyn lahaa inaynu diyaarino intaa markaynu isla helno waxaynu qaadinaa talaabada ugu horeed oo ah inaan wax dirno waxna nalo soo diro laakiin waa hawl socota laakiin hadda waxa ugu muhiimsan koow siyaasadda in la dejiyo dadka la tababaro imkaniyadkii aasaasiga ahayna la keeno waa isgaarsiintu marka aad fiirinayso kale waxa leedahay astaamo lagu garto hadii boosadan hadda lagu hoolan yahay hirgeliyo astaamo ma leedahay iyo astaamo lagu garto waa sax adduunyada marka wax la soo diray waa in wax kasta astaan waa in leeyahay isgaarsiinta astaan ayay leedahay waa 252 marka telefoonada la yiraa marka la yiraa internetku waa .so boostada Soomaaliya anaga waxa leenahay so adduunyada marka aragto boostadaas waxay ku socotaa Soomaaliya kadib markii dalka ay soo gasho lafteeda waxaan u baahanahay in magaalooyinka iyo degmooyinka mid kasta astaan u gaar ah in loo sameeyo si boosada markay timaado oo kala saarida adduunyada waa laga tagay markii gacmaha lagu kala saari jiray waxaa la mashiin ayay kala saaraya mashiinkan wuxuu yaqaanaa code ama number ama maartay xarfo u gaar ah
marka dalka gudiisana waxaan u sameyn doonaa magaalo kasta iyo degmo kasta astaan u gaar ah oo marka booso markay timaado si loogu gudbiyo loogu garto marka dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay astaanta ah SO waayahay mudane wasiir waxaa jirta in diimo badan Soomaaliya lagu yeesho qaaran ahaan maadaama xubno badan sida UBU oo kale markay ka maqnaayeen qaaran badan oo muddadaas burburka ama markii laga baxay kadib soo socday wasaaradda arrimahaasi maxay ka qabatay sidee ugu hawlantahay waa su'aal maasi ku jirta runtii hadaan deymahaas wax la iska dhihin suuragal ma noqon lahayn in heshiis la siiyo waxaynu ka faa'iidaysanay waayo aragnimadii qaabkii aan ula dhaqanay ITU sanadkii 2017 markii ITU aan u tagnay waa isgaarsiinta waxaa lagu lahaa Soomaaliya 2 milyan iyo bar heshiis ayaanu la galnay oo 1 milyan iyo barna inay naga dhaafaan oo dulsaar ahaa milyankii kala soo harayna inaan muddo 15 sano inuu ku bixino taa ayaa marka noo ogolaatay inaan dib marka 17 waa bixinay 18 waa bixinay 19 waa bixinay arankaas iyo deyntaba ITU waxaan bixinaa 86 iyo 6 oo ah sanadkaas inaan bixino deynti iyo 22,000 oo ah qaaranka sanadka 88,000 17,000 waa bixinay 18,000 waa bixinay sanadkan waa bixinay sidoo kale boosada waxaynu ku 2 milyan aan ugu leeyahay milyan oo ah dulsaarkiina inaan nagala dhaafo milyankii kale inaynu bixino 10 sano marka aan ku yareyno ayagu waxa 10 sano ugu badan halka ay ITU 15 sano ay tahay marka ayadan waxaynu bixi doonaa boosada sanadkii 200,000 oo ah deyntii ugu lahaa iyo 23,000 oo ah qaaranka oo ah sanadka 23,000 waxay ku jirtaa miisaaniyadda wasaaradda ayay ku jirtaa oo waa ku sii talagalnay sanadkora inaan sanadkan ka shaqeyn doono arrimaha boosada waa sii saadaalinayna inaan wixii dhan 100% nagala cafi doon waa haddii wax nagu soo haraan waa miisaaniyadda la ansixiyey ayay ku jirtaa oo waxaan qiyaasnay ilaa iyo 120,000 marka qiyaasan wuxuu meenu hadduu waxaan la raacday ilaa 3,000 wax aan badneyn marka heshiiska deymahaas ayaan ugu lahaa heshiiskaas ayaanu ka gaarnay waxaa kale oo hadda aynu ka codsannay UBU shirka shirweynaha dhacaya October in lagu soo daro ajendaha mar kale Soomaaliya si marka haddana aan ugu soo jeedino codsiga hadda aan u jeedino kala oo ah meelinkaas inaan nagala dhaafo sababtoo ah waxaan ku doodeynaa anaga doodeynaa ay tahay inkastoo xubin aynu ka ahayn oo duruuf naga kaxiso xidnaana isna naga kaxayn haddana kama aanan faa'iideysanin muddadii faraha badan 30 sano ku dhaweyd aynu ka maqnay wax faa'iida oo naga soo galay oo aan ka faa'iideysanin adeegyada ay bixisay jirto mar haddii anagana ka faa'iideen duruufna ay naga kaxayso oo anaga maartay dad qaaraandiid aanan ahayn oo duruufihii dalka adduunka ogaa looga ayaa in la isu miisaamo oo ah wixii oo dhan nagala dhaafo laakiin Soomaaliya lagu cabbiro laguna miisaamo hadda iyo wixii ka dambeeyo taasna waa nala ogolaaday waxayna ku jirtaa ajendaha sanadka October shir la qabanayo haddii la yiraahdo oo hadda waxay noo ogolaadeen UBU lacagta hadda ha bixinina suga October haddii October la idinka dhaafana waxaad soo bixinaysiin 23,000 haddii 192 haddii hal dal uu ku diido waa consensus maaha cod hal dheeri maaha waa in waddan kasta uu ku galo marka kambeyn badan u galda haddii dhammaan isku raacaan nagala dhaafo marka waxaan dhiibi doonaa 23,000 marka olole kalaan ku jirnaa marka tiya ilaa hadda waa ku guuleysanay in dulsaarka nagala dhaafo waxaan ku guuleysanay in haddana codsi kale aan hor dhigno oo shirweynaha oo haddii qaaranka nagula simo inta waqtigaas intaasna waa isku raacna aad iyo aad waa tahay daawadayaal dhageystayaal weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka barnaamijka kulanka toddobaadka radio muqdisho waa naga dhageysanaysaan baraha bulshada waa nagala socotaan dhinaca taleefanada toos baad nooga soo wici doontaan annagoo howlaha dhinaca boostada iyo siyaasadda qaran isgaarsiintaba toddobaadkan ka hadleyna wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada injineer cabdi canshuur xasan ayaa toddobaadkan marti noogu ah barnaamijka wasiir howlaha boostada dhinaca markaan uga gudubno dhinaca kale waxaa jiray shir wadatashi ah oo toddobaadkan aad ku qabateen muqdisho oo dowlad goboleedyada ay kala qayb galeen ujeedada ugu weyn ee shirkaasi muxuu ah todobaadkii waa sax in shirweyne aynu ku qabanay magaalada Muqdisho aynu isku yeernay dhammaan maamul goboleedyada wasaaradooda qaabilsan boosada isgaarsiinta iyo teknolojiyada
wasiirada ka socday iyo agaasimiyashoodii ka socday ee dowlad goboleedyada iyo annaga waxaanu ka wada hadalnay dhowr arrimood kuwa waxa ugu muhiimsanaa ee siyaasadda qaran ee dalka loo dejinayo shanta sano soo socota in laga wada hadlo waxaanu hor dhignay qabyo qoraal laga soo shaqeeyey qubare ee ka soo shaqeysay gacan ee naga siisay ITU iyo bangiga adduunyada lasoo dhammaystiray ayaanu hor dhignay qorshahaas sababtoo ah waa qorshe qaran aynu rabno dalkan in lagu hago mustaqbalka teknolojiyadiisa iyo isgaarsiintiisa marka qof kasta inuu dareemo lahaansho inuu ka qayb galo dooda inuu maarta wax ku darsado waxaanu gudbi doonaa wax soomaaliya isku wada raacsan tahay loo dhan yahay marka waxaa noo fududaanaa hadhow hirgelinta siyaasadaas qaran ayaa noo fududa marka waxay tahay qabiyo qoraal waxaynu ku cazumnay keliya kuma cazumin qaybtaas dowlad goboleed laakiin dhammaan wasaaradaha ee qusayso dhan sababtoo marka laga hadlayo tiknolojiyada meelo badan ayay gelaysaa wasaaradda warfaafinta ayay qusaysaa waxay qusaysaa wasaaradda ganacsiga marka laga hadlayo e-commerce waxay qusaysaa wasaaradda caafimaadka oo e-health oo qof dibadda jooga ayaa daktar ayuu halkan wax ka daaweyn kara wasaaradda qorsheynta ayay qusaysaa wasaaradda arrimaha bulshada wasaarado badan ayay qusaysaa dhammaan wasaaradihii ay qusaysan waa ka soo qayb galeen waanu u yeernay marka qodobkaas marka laga tago waxaanu kaloo ka wada hadalnay mashruuca taakulaynta isgaarsiinta oo runtii mashruuc aad maaratay qiimo badan uu fadhiyay dalka waxtar badan u lahaa markay noqoto heer federaal ee heer dowlad goboleedba waa gabagaba ayuu ku dhan yahay bisha September in asna aynu ka arinsano maxaynu ka yaalla mashruucaas waxaa soomaaliya ka caawinay 2014 ayuu soo bilowday world bank ayaa ka caawiya ma extension ama maaratay kana dheereynaa ma mid cusub ayaan dalbanaa ayadan tala midaysan inta uusan waqtiga la gaarin in laga yeesho waxaynu kaloo ka wada hadalnay adeegyada wasaaradda boose isgaarsiinta teknolojiyada heer federaal in hoos loo daadejiyo oo la gaarsiiyo dowlad goboleedyadii waxaynu markaa ka bilownay hadda in astaanta qaran .so la soo celiyo sidee ugu faa'iideysan karaan marka ayadan waynu ka wada hadalnay ayadan meel aynu isla dhignay marka arrimahaas ayaa ugu waaweynaa arrinka maaratay siyaasadda qaran oo qabyo qoraalkii oo aynu uwada gudbinay waxaynu ku heshiinay muddo 4-5 cashaa qolo kastaba inay soo daraasayso kadibna talooyinkooda ay kusoo darto kadibna aan iskugu soo noqono oo talooyinka annagana ururina dib aan ugu celino haddii sharcigaas qabyo qoraalkaas waqtigiisa lagu soo celiyo dhammaystirno dib ugu celino oo laysku wada raaco inuu yahay mid qaranka u qalmo 5 sano lagu sii hagi karo waxaynu horgeyi doonaa golaha wasiirada markaas ayuu noqon doonaa mid dhaqangal siyaasadda ku laaban doonaa mashruucan taakulaynta oo aad sheegtay in 2014 u soo bilowday waa maxay waxyaabaha laga taageerayo isgaarsiinta mashruuca wuxuu ka taageeraa waxyaabo badan wuxuu ka taageeraa xagga tababarada xagga horumarinta teknolojiyada waxaad ogtihiin ilaa iyo 17 goobood oo wasaaraddan ay ka mid tahay ayaan internet oo bilaash la siiyaa fiber optic magaalada xamar oo dhan la geli wasaaraddao dhan yaallo marka backbonekaas ama infrastructurekaas oo teknolojiyada waxaa naga caawiyay mashruucaas internetka ayagaa bixiyo waxaa loo sameeyey dalka oo dhan somalilan ilaa iyo jubbaland guud ahaan 37 communication rooms waxa loo yaqaano ama qolal qalabaysan oo ay ku wada hadli karaan ayaga caalamkan ay kuwada hadli karaan qofka asagoon safrin marka wuxuu gacan ka geystay sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu gacan ka geystay taabagalkii ama dhismihii hay-adda isgaarsiinta qaranka marka howlo badan ayuu mashruucaas muhiim noogu ahaa oo dhinac kasta marka asna waa isla meel dhignay waana aragtina waan ka gaarnay mustaqbalka meesha aan rabno inaan u jeedin wasiir aad baa maasantaha dhinaca taleefanadaan rabaa marka inaan fiiriyo qadka ugu horeeya taleefoonkii soo galay haddii uu maqlayo daawadahaas halow daawadaha qadka ku jira halow halow way daawadayaasha khadka soo galay dib baan ugu laaban doonaa iyaga
dhinaca siyaasadda haddii aan ku laabano mudane wasiir, siyaasadda loo dejinayo dabcan xeerkii waa aragnay, siyaasaddan iyadu maxaa lagu hagayaa, maxay tahay faa'iideeda? Siyaasad marka loo sameynayo ama policy wax marka loo sameynayo waxay doonaa ha noqdaan waxay lamid tahay qorsho oo kale. Waxaynu dejinaynaa qorshihii ama aragtidii lagu hagi lahaa isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka Soomaaliya. Maxaynu rabnaa aynu xoogga saaraynaa shanta sano soo socoto si aan adduunyada ula jaanqaadno. Maxaan rabnaa inaan mudnaanta aan siino xagga isgaarsiinta iyo teknolojiyada shanta sano ee soo socota. Marka waa qorsho, waa hadaf, waa halbeegyo waqtiyeysan oo ummad ee dhigato isku raacdo. Sida Soomaalidu waxay tiraa qofa meel u soconin ma dhumo. Haddaadan qorshe iyo taarget iyo wax aadan samaysan waxa ma qabnaysa. Marka waxaan rabnaa shanta sano soo socoto meeshii aan tegi lahayn inaan isla calaamin, sidee aan ku tegi lahayn, qaabkii aan ku tegi lahayn, imkaaniyaadkii aan ku tegi lahayn, dhaqaalihii aan ku tegi lahayn inaan had isla diyaarin. Marka waana muhiim, horeyn uma lahayn dalkeenna siyaasad qaran looma sameyn oo isgaarsiin. Waa markii ugu horreysay siyaasad qaran oo dalkan uu leeyahay oo isgaarsiin la sameeyo. Marka taas ayaa muhiim ka dhigaysa in wada tashiga la badiyo oo cid kasta oo saameyn ay ku leedahay siyaasaddaas hadda talada ay ku darto, tala midaysana markaas ee geediga aynu ku wada galno. Marka tan sharciga waxay ugu duwan tahay iyaga. Sharciga waa wax sharci ah, sharci waqti ma leh, sharci ma duugoobo, sharci ma baabo, laakiin sharci waxbaa lagu kordhiyaa. Sharcigu wuxuu la koraa ummadda, ummadda marka la korana waxbaa lagu kordhiyaa. Laakiin siyaasaddan booliskan waqtigay leedahay, waqtiga marka dhaad waxaa lagu sameynaa qiimeyn, kadibna marka mid cusub ayaa la sameynaa dulahira. Waaya, dhinaca telefoonada aan ku laabto mar kale, qadka telefoonka ku jira haddii uu maqlayo. Halo. Walaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faisal Muuse Maxamed waa ku salaam brother. Waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, codkaaga nagu gaaban, soo dhow. Waa ku maqlaya aniga, ma fiicantii jumca wanaagsan brother. Haye, barnaamijka ma la socotay Axmed? Wiilka boostada injineer Cabdi Cashuur, waxaan ugu hambalyeynayaa sidii uu ugu qaaday cunuqateynta lagu hayay boostada Soomaaliya. Marka aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya injineerka, waxaan rabaa su-aal, laba su-aalood inaan weydiiyo injineerka, maadaama anaa qurba joogta joogto London. Waxaan aad iyo aad ugu dhib qabnaa, waxaan dhib ugu qabnaa boostooyinka loo diro Soomaaliya. Ethiopia aan u dirnaa boostooyinka, lacag badan baa naga qaataa. Tan labaad, waxaan rabaa wasiirka asigoo aad u mahadsan injineerka inaan u mahad celiyo cunuqabateyntii laga qaaday. Tan labaad, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo maaragtay taleefanada dadka maaragtay oo dadka maaragtay rabshadaha ka wada Soomaaliya ay kamid yihiin Al-Shabaab, taleefanaday ku xiriiraan, taleefanan bay ku xiriiraan markay isla hadlayaan, taleefanan bay isticmaalaan. Injineerka waxaan ka codsanayaa taleefanadaas muxuu ka damacsan yahay injineerka asigoo aad iyo aad u baahsan. Injineerka waxaan ka codsanayaa inuu sanadkan noo saano boostooyinkii aan kasoo diri lahayn London toos ay u timaado Soomaaliya ayaan ka codsanayna. Waa ku farxay marka cunuqabateynta laga qaaday televishinkan ka fiirsanay. Aad iyo aad ugu mahadsiya injineerka, dadaal buuna wadaa. Aad iyo aad idinku mahadcelinaa Faisal Muuse Maxamed, adiga iyo shaqaalahaagii kulli madaxdiin. Aad iyo aad idinku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faisal, aad baad umahadsan tahay. Waayahay Axmed, waa u gudbi doonaa wasiirka taleefanada kale ee ku jira qadka. Halo, haddii aad maqlaysa daawada soo dhow. Halo, barnaamijka toos ku jirtaa, soo dhow. Adigi iyo wasiirka marka xigtana waxaan leeyahay magacii waa jaamac, waxaan joogaa degmada Xamadiya. Waxaan joogaa degmada Xamadiya, magaciina waxaa leeyahay jaamac. Magacaaga ku celi. Jaamac. Degmada Xamadiya. Degmada Xamadiya. Haye, hore ugal barnaamijka hadii aad la socotay. Marka hore waan salaamayaa wasiirka, wax su-aalna ma qabo. Wasiirka inuu salaama maahane, wuxuu mudan yahay inay amaano lagu mahadceliyo marba haddii uu fiifshinka yimaaday oo sida qaab qurux badan usoo shaqeeyey wasaaraddiisa hore ugu soo qabtay ummadda Soomaalida sharxaya. Waxaa rabaa laakiin fariin kale lamida, gaar ahaan madaxweynaha wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka amniga oo ah in corruptionka soo fariistaan ummadda Soomaaliyeedna su-aalaha qabaan.
jaamac aad ayaan kaga mahadcelinaa. Waa muhiim in bulshada mar kasta loo sheego adeega loo hayo, in si u ogaadaan ayagan talooyinkooda ugu biiriyaan, ayna u dareemaan lahaanshaha hawsha lahaa inay wax ka leeyihiin. Haddii aan usoo laabto arrinka axmed, ogaadinta waa kaaga mahadcelinaynaa. Adeega boostada waa ognahay dhibaato fara badan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay ku qabaan. Horeyna waxaa naga xanibay, waxaana saarnaa xanibaad ama sanction wax loo yaqaano, oo aanan waxba noola soo diri karin, sababtoo waxaa lagu soo diro dad ayaa shaqo ka qabanaya, diyaarad ayaa lasoo saaraya, waxba la iska qaataa. Ciddii markaa lacagta bixileed ay kula xisaabtami lahayn, sababtoo waxa aad dirtid dalka u dirtid iyo waxaa lagu soo diraa sanadka la kala gooya, ciddii wax lagu yeesha ayaa lacagta iska bixiso. Sababtoo haddii aynu ka maqannahay nidaamkii wax iskala hagaa oo laysku aaminay, cid maartay wax noo soo diraysa kalsooni darradaas ayaa jirtay. Marka hadda kalsoonidu way soo laabtay, cunuqabateedu waa laga qaaday, Soomaali boosti waa la soo diri karaa. Hadda waxaa noo dhiman kaliya in dulqaad yar la sameeyo, 2-3 bilood, 4 bilood, inaa imkaaniyaadkii iyo wixii aan ka soo sheekeynay, siyaasaddii iyo imkaaniyaadkii iyo qalabkii iyo tababarkii iyo wixii aynu dhammaystirno, kadibna aynu bilaawno in ummadda Soomaaliyeed meel kasta adeegaas maarata ay ka heli karto. Marka waxaynu rajaynaynaa boostada keli ma aha in maaratay parcelis ama maaratay waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed isu diraan kale inay qaado, waxaynu rubnaa in arrimaha dhaqaalaha dhibaatooyin ku hayo xawaaladaheenna oo aan hadda meel wax lacag u diri karin, laftigeeda boostada waxbay ka qaban kartaa. UBU waxay noqon kartaa damaanad marka dhinaca financialka ama dhaqaalaha, dhinaca adeega iyo waxyaabaha la isu diro. Inta waxaan rabnaa boostada inay xal u noqoto mustaqbalka hadduu ilaahay. Marka waxaynu ka leenahay hami weyn iyo higis weyn in dhibaatooyin fara badan hadda yaal in maartay in lagu xaliyo. Waxaan rabaa axmed iyo soomaalida kale inaan u sheego, dalkan meel fog ayuu ku dhacay. Marka in si buuxda adduunyu ugu soo wada noqono waxay qaadanaysaa waqti. Marka waxaan rabaa inaynu ka wada shaqeyno oo aan maartay arrinkaasna maartay tartiib tartiib aynu adduunyu ugu soo noqono, kaabadeen aynu dhisno. Marka insha allah waxaan rajeynaynaa dhowaan in maartay adeegyada qaybaha kala duwan inaan si buuxda ugu soo wada noqdo. Arrinka waa usoo socdaa. Arrinka labaad, telefoonada keligood maaha, iyo baraha bulshada, websaytada, dhammaan arrinkan gaarka ah oo nimanka nabadiidka ah oo maaratay argagixisada waa usoo laabanaya. Intaan gelin dadka Soomaalida oo wadaniyiinta oo ama dhalinyaro ama waayeel ama dumar ama haween nooc kastaba, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Islaamkana wuxuu leeyahay aqlaaq lagu yaqaan qofka muslimka, been abuurka waxaan jirin sheega, kicinta dadweynaha intaba diinta islaamkan waa ku mamnuuc, shuruucda dalka u yaalana waa ku mamnuuc, sharciga isgaarsiintana waa mamnuuc ya. Marka waxaanu rabnaa in si wanaagsan oo diinta islaamku waafaqsan, soomaalinimada waafaqsan, ilbaxnimada waafaqsan in loo isticmaalo. Intaas intaa wixii soo dhaafo, waxaan dhammaan hay-adaha amniga, maxkamadaha ama garsoorka dalka, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay kala shaqeeyaan in laga dhex saaro kuwaas sida qaldan loo isticmaala. Waa qalad in loo isticmaalo in dad lagu kiciyo, waa qalad in loo isticmaalo qabyaalad ummad in laiska hor keeno, waa qalad in loo isticmaalo been abuur, waa qalad in loo isticmaalo in lagu xalaalaysto in mudaharaad lagu abaabulo oo si dad ummadooda xoolahooda loo baabiyo loo bililaqaysto in lagu xalaalaysto waa mamnuuc. Marka waxaan rabnaa imkaaniyaadkeeda waa leenahay, qalabkeeda waa leenahay, laakiin waxaan rabnaa dariiqa sharciga inuu marno. Marka waxaan codsanayaa in kow horta laga waantoo oo qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro, qofkii mas-uuliyaddiisa ama damiirkiisa celi weyso. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga inay nala soo xiriiraan, la kaashana garsoorka, garsoorkana waxaynu ka rabnaa annaga dirasaca inay ogolaadaan in sida sharcigu u qabo tallaabooyin ku haboon laga qaado, kadibna hay-adaha amniga iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo wada socda inaynu tallaabada ku haboon inaynu ka qaadi doono hadduu lahay. Nimanka nabadiidka, waxaynu ku daljirnaa dhowaan inay aan loo isticmaalin in arrimahaas oo dhan telefoon loo isticmaalo. Sababta hadda loo isticmaalo waxay tahay telefoonada dalkeena inta badan marka laga soo bilaabo koonfurta Soomaaliya gaalkaxay laga soo bilaabo ilaa iyo meesha la yahay Reeskan Booni, lama rajis gareeyo sim kaarada.
qof kasta sim kaar 10 uu soo gadanaya 5 uu gadanaya wuxuu hadduu wax ku haleynayaa oo turiya raad raac amale waxaan runaa sharci isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo sim kaar registration in la registeriyo qof kasta oo sim kaar qaata kadibna qofka la ogaado qof nabadiid ah ma aha qof ID leh qof nabadiid ma aha qof passport leh qof ima banaanka joogma waa in qof muwaadin kale ayaa la sheegaa marka arimahaas qorshe aynu ka leenahay waxa kale hadana naga hortaagan sim kaar registration in sameeyno oo aydan ay rabno waa mas'uuliyad aynu leenahay dawladda Soomaaliya hadayna in aynu dadajino in la bixiyo aqoonsiga shakhsiga waxa la ID in qof kasto Soomaaliya ID loo sameeyo si marka loo ogaado horta yaa Soomaaliyaan Soomaali ahayn yaa dalkan ku nool yaan ku nooleen yaa sim kaar qaadan karo maxaa lagu registeraynaa marka taa anigaana saarantahay sababtoo ah sim kaar registration waa in qofka la ogaado la cadeeya oo wata aqoonsi shakhsiyeed si uu magac been abuur ah uusan ugu loogu registerin marka axmed aadan kaaga maadcelinayna dareenkaaga wanaagsan waa ku dhala jirnaa waana dhownahay dhawaana waxaan runaa isgaarsiinteena ama ha noqoto dhinac kastaba in loo isticmaalo kali ah waxa diinta islaamka ay ogoshahay akhlaaqda ay ku jirto soomaalinimada ay ku jirto ilbaxnimada caalamka ay ku jirto waa maasantaa aad baa maasantaa wasiir dhinaca taleefanada ku laabanayaa daawadayaasha qadka soo galeen waxaan ka codsanaynaa inay toos nagala socdaan dhinaca laynka oo shaashada ay iska daayaan daawadaha qadka ku jira hadii uu maqlayo hadda halow daawadaha qadka ku jira hadii uu maqlayo halow halow daawadaha qadka ku jira fadlan haye waa tahay daawadahaas oo ismaqla la'aanahay qofka kale ku xiga halow halow fadlan linkiga la soco hadii aad maqasho soo dhawo daawadaha qadka ku jira halow waan ka xumahay daawadahaas kalena waa ismaqlan la'aanahay qof kale ayaan fursad siinaynaa iyadana hadii uu maqlayo daawada qadka soo galay halow asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal soo dhowow magacaaga iyo halkaad naga soo waxaad waan dhowahay waa wasiirkana waan u mahad celinayaa in badan wasiir cashuur halow waan ku maqlaa si fiican aan ku maqlaa magacaaga sheeg kala soo diba ugu laaban doonaa waa ka xumahay daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay dhinaca laynka nagala socdaan oo shaashada waqtigiisa kamaba noo dhexeynaya marka in si aan suma qalno waa inay si toosa laynka nagala socdaan daawadayaasha iyo dhageystayaasha nagala socda wasiir aad baan kugu mahadcelinayaa waxaa jirta dhinaca isgaarsiinta kamid tahay tanna shirkadaha taleefanada adeega taleefanada bixiya waxa jirta in iswicitaanka wili problem badan ka taagan qofka Soomaaliga laba ilaa 3 taleefan ku qasban yahay inuu qaato arintaas si rasmi ah ugu dambeyn goorme ayay hirgelinaysaa wax laga qabanayo faisal aad ma san tahay arinka isku xirka taleefanada ama shirkadaha waa arin muddo badan Soomaalida isugeysay oo soo jiitamay runtina aanan ahayn wax fudud sharci isgaarsiinta wuxuu farayaa in waajib uu ka dhigayaa in shirkadaha isku xirmaan si qofka muwaadinka ama maartii macaamilka oo u hela adeeg fudud jaban la awoodi karo hal sim kaar kaliya uu ku xiriir karo dhammaan in shirkadaha dalka Soomaaliya sharciga ku leh inay maartay isku xirmaan loo fuday waa waajib waana sharci waa in la fuliyo laakiin waxa aad ugu taxadirnay in isan dhicin tii dhacdo ka 2014 waxa jirtay mar shirkada Soomaaliya 2014 isku xirmeen dadaal ay sameeyeen dhexdooda isla markiina wixii ay burbureen waagaas wixii u burbureen sharci ma jirin kow cid kala hagta maysan jirin cid wax u kala qaadaan ma jirin waxba isku yeeseen wixii isku qabsadeen waa kala furteen hadda sharci ayaa jira hay'ad isgaarsiinta ayaa jira oo damaanad ka inay isku xirmaan waxaa la sameeyay xeer nidaaminti oo ah qodobkaasi lagu hirgelin lahaa
xeer nidaamintu waa la dhameeyay consultation-kiisa ama wada tashigiisa waa dhamaaday hadda waxa wada fadhiya shirkadihii isgaarsiinta in ayaga ay ka wada xaajoodaan isla meel dhigaan qaabkii isku xirmi lahaayeen iyo wixii ay kala qaadan lahaayeen sababtoo sharci ayaa wuxuu farayaa in qaybtaas ay marka hore ku soo heshiiyaan haddii ku heshii waayaan hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go-aan ka gaarayso waxaan markaa ku tala jirnaa shirkadihii annaga inu ku heshiinay bisha August sanadkan hadduu la yiraahdo inuu dalkan isku xirmo qof kastoo soomaali ahna loo ogolaado in hal sim card uu isticmaalo dowladda soomaaliya wasaaradda boosta isgaarsiinta gaar ahaan hay-adda isgaarsiinta qarankan ee damaanad qaado shirkadii ku xadgudubta ee qaraankii lagu yeeshay shirkada kale ku yeeshay wuxuu waayso in tallaabada ku haboon sharciga laga qaado marka insha allah maartay si cilmiyaysan sharciyaysan nidaamsan ayay hawsha ku socotaa waxaan rajaynaynaa bisha August haddii la gaaro in dalkan hal sim card lagu wada hadli doono hadduu laayar waa shirkadaha sharciyaysan oo laysan dalkan kule loogulay shirkad aan laysan lahayn looma ogolaa doono marka inta la ogolaya oo dalkan ka shaqayn doonto way wada hadli doonaan hadduu ilaah yiraahdo waa tahay waa aada baad umaadsan tahay dhinaca internetka laftigiisa oo isgaarsiinta qayb ka ah weli waxaa la sheegay wasiir internetka in sidii aan lagu talagelin uu yahay weli uu liito iyadoona maxaa kaaga qorshaysa inaad ka qabataan waa sax internetka tayadiisa weli ma hagaagsan tayada internetka in la hagaajiyo waxay ku xirdaa dhowr arrimood internet xawaarihiisa uu dheeryahay in dadka aan gaarsiino waa in dalkao dhan aynu dhignaa xarkaha loo yaqaano fiber optica oo si sahlan qofku ku gaarsiin karo howlo amni awadeed dalka mooda gaarsiin karna iyo xarkihi oo nagu yaraa markaynu dalka nimid bishi 2017-kii aynu qabannay xafiiska musiibadii ugu horreysay dhacday waxay ahayd bishii juun 2017-kii 24-keedii markii dalka hal xariga ayuu lahaa markii uu go-ay tii marka wasaaradda waxay aada xoog u saartay ganacsatadeena iyo shirkadeena isgaarsiinta inay u fududayso kuna kaalmayso kuna caawiso in xarko badan la keeno markaa kadib waxaa la keenay xari kale oo boosaasa laga soo dejiyey oo hadda dhulkiisa dhulka soo maraya gaalgacyo kusoo dhow oo dhulka in la geliyo waxaa soo socda xarko kale oo hal 2-3 kale ayaa soo socoto marka dhammaan xarkaas markaa dalka soo gaarsiino oo dalkao dhan aynu wada gelino fiber optica markaas ayaa horta adeeg oo jaban oo tayale oo aada xawaaris u dheer la heli doono inta ka horeysa waa inta badan wax microwave waa maratay point to point waa maratay laysu tuuro markaasna badanaa tayadiis ma hagaagsan asaga laftiisa waxaa rabnaa in tayadii shirkadii waa kala hadalnay kaas laftiisa tayada in la hagaajiyo kor loo qaado qiimahana maratay hoos loo dejiyo laakiin waa ku tala jirnaa in dalkana lagaa qabtiro internetka xawaarihiisa uu dheeryahay insha allah waxaan rajaynaynaa dhammaan xarkaha kale inay soo gaaraan waaye wasiir qaadka telefoonka ku laabanaya mar kale daawadaha qaadka ku jira halow halo haa waa ku maqlayaa soo dhowow magacaagi halkaan naga soo wacday imaaraadkan kaa soo wacay magacaaga bana hooyo soomaaliya haye hooyo soomaaliya soo dhowow dhowa barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal haye halo waan ku maqlaa haye wasiirka maxaa la wadaagaysaa su-aal talo wasiirka mubaasharatan looma hadli karo miya toos baad ugu jirtaa barnaamijka waan ku maqalnaa su-aashaada ama taladaada hore u wado wasiirka waxaan la wadaagi lahaa maadaama uu yahay wasiirka isgaarsiinta iyo boostooyinka ma laga yaabaa telefoonada mashaakilka badan lagu sameeyo inay xadidaan oo ogaadaan dadka ku qoran iyo sida loo isticmaalo may fahamta waa tahay waa su-aashaada aada u maqalnay aada baad umahadsan tahay hooyo soomaaliyeed waa haqadka kale ee ku jira telefoonka daawadaha kale qadka telefoonka ku jira halow mar kale codsanayaa qadka daawadaha ku jira halow halow waa ku maqlaa hore u wado magacaagi halkaa naga soo wacday hagaaji fadlan xagee naga soo wacday magaalada kismaayo kismaayo magacaagana maxamed xasan haye barnaamijka hadii la socoto hore u gal barnaamijka waa la socda wasiir
هي توس وقل سؤال شو هذا هي وزيركم السلام يا مرحبا محمد فضلا لينك على صعو على ديات مغلسو سان سوما غلنا لينك على صعو سؤال شو هذا وروه هذا فضلا وزيرك السلام يا وهم بلينا يا برامج كان نلوا ذا جايو مركب عليه هاي قرشها ودو ذاتك جنافتر يو ذاتك أخوان تل إلو ذا جايان والله الوزير كمان ويدينا يا مش محا مح فضلا وضو سؤال شهادة وانكم غلنا لينك كوضو سؤال شهادة ويدينا يا دانيرا دا سوماليد مادام اشيق الله عايدين لوح شقاء انك عانت كويني مارك وفهني طبعا دانيرا دور نمو عضو وزير من يرضى برتي إزلاسين كأمها وحياها أي تي أمها قرشة الله مطلقة هاي سود وزير هاي سوماليات محوكين هذه هذا ما بنتي مباشرة قبل سوماليات نقصوا نقصوا حرات الإمارات كا هذا كله درسنا هاي نسيحون استعمال كا 252 أما تلفون هذا سوماليات رنتين وحي كم تهاي قرن جبكا Soomaalida ku dhacay in waxyaabi ay lehayd in dhinac ka salaaga bil qaysto si xun loo isticmaalo sharafteeda iyo karaamadeedii lagu baahdilo runtii waxyaabaha xooga inuu saarin sharciiga isgaarsiinta in ay u helno sababtoo caalamka inuu ku noolaa ee dalkan haddii uu san sharci jirin qofku waa raayi wax la maarta raayin cidna ka ma qaadanayso hadda sharci ayaa ka yaalo oo si xun loo isticmaalka waxaanu hadda wadnaa oo hay'ad isgaarsiinta ay wada in dhammaan shirkadaha adeega bixi kara oo loo ogol yahay in ruqsad la siiyo cid aan ruqsad u haysanin dhawaan waa laga jooji doonaa caalamkan waxaan u sheegi doonaa aad ay u fududahay in la xannibo telefoonadaas laakiin waxaan rabnaa inaan kala saarno yaa ruqsad u haysta yaan u haysanin yaa fal dambiyad ku sameeyaan ku sameeyaan yaa saxa yaa xalaal yaa xarana marka intaan inuu soo gabagabeyno dhawaan insha Allah ummada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaa in nambarkooda ama astaantooda number loo yaqaan 252 in waxyaabaha xun iyo siyaabaha qaladka loo isticmaalo inaan loo isticmaali doonin haduu la yiraahdo oo shirkada kooban oo la yaqaan oo anshax leh oo wax aan sharciyada islaamku banaaneen dhaqanka islaamku dhaqanka Soomaaliyeed ku soo banaan inaan loo isticmaalo sharciga ayaan martida tirsi doonaa marka insha Allah aadan kaaga maad celinayna dareenka waan dareemina qof kasta oo Soomaali oo wadani oo damir leh way dibaysa qaran jabka ku dhacay ummada Soomaaliyeed marka insha Allah taas waa sharciga iyo hay'adda ayaa hadda xoog gacanta ugu haysa mar dhawna shirkadaha aan ruqsad u haysan oo dhan waa ka xanibi doona awoodoodii iyo teknoolojiyadeedii weynu leenahay inuu ku qab karno laakiin waxaan runa bal dhinaca sharciga inaan u marno Kismaayo saaxiibkeen Kismaayo naga soo xariiray aad aad ugu mahadsan tahay dhalinyarada waa muhiim dadkeena waxay u badan yihiin dhalinyaro walkiiba todobaatan in ka badan waa dhalinyaro waan ognahay amal la'aanta ama shaqo la'aanta dalka ka jira waan ognahay aqoonta ay leeyihiin oo dalka in looga faa'iideysto marka qorshaha hadda aynu soo dejinay aynu rabno hadda inuu soo bandhigno wax xoog u saaraya in laga faa'iideysto aqoonta dhalinyarada oo la abuuro platforms ama masraxiyad ay ku soo bandhigi karaan dawladda kaliya ma aha in dadka ay wada shaqaaleeyaan laakiin in fursad loo siiyo in la ballaariyo adeegga tiknoolajiyada oo dhalinyarada inay isu tagaan laftooda adeeg tiknoolaji inay develop kareeyaan ay sameeyaan ay ka iibsan karaan ganacsatadii in lagu soo xiro adeegga dawladda mar dhaw waxa bilaabay doona wax liiraha e-government oo qof kasta soo halkiisii jooga in adeeg u baahan yahay halkaas u geeyo passport ayaad ku soo dalban kartaa ruqsad kale ayaad wax alla wax u baahan tahay uma baahna hadaan leedahay telefoon iyo internet leedahay in adeeg halka lagu keeno ganacsiga adeega halkii lagu keen marka in tiknoolajiyada iyo noloshii la isku wada xiro si dhalinyarada aqoonta u leeyahay loo abuuro in loo baahdo shaqada waxa abuuro baahi baahida loo qabo markay badato waxa badanaa in loo baahdo aqoonta waxa laga mar dhaw dhalinyarada ee tiknoolajiyada soo baratay ka badan in loo baahdo marka insha Allah qorshahaas ha la wada akhriyo talada ha la qayb galo
وحربنا قرشها سنتان سنو إن تكنولوجيا ده حوجة إنه صارنا ودلك ميل ولا سنة بركة تكنولوجيا محيك لو كانت على يرا كلمة وحي شقق وسي أقوله على يرا كل مركة وواح أسقوا ذحرن مركة إن شاء الله وحن رجينا إن هولاز مركة نور قلنا إن واحد بدل لجوده في جاره هذا اللي رأيك في الدنيا. وين وزير واختيار النهار أنا كفادي سنة رنا دور سؤالات مدر وزير حرب أنا كويديو هذا حوار حجم بيكسرتها تكنولوجيا يعسرية تلا وزارة هان ديكو قرشة مديكو وجرتها طبعا تن إن ده بس عطاه لجعبة أنا ديار سنة ده خبير رؤى لنا تكنولوجيا سومالي وضلك واحد بدل نطرة. وساعتي هذا يده بس عطاه wa sababtan u dejin qorshaha shan sano waxa uu miimsan in islaam baa dalkan xagee u wadna laakiin markii geediga aad sameysid halka uu socotay iyo waxa uu baahantay seeku tagaysa waxa uu baahantay aqoon ITU waxaan ku jeen xagee aqoonta iyo qabrada inaga saacidan waxaan rabnaa hadda inay dib u furno macadki isgaarsiinta qaranka ee ku yilay degmada Shibis ee safaaradda Italiyaanka ka soo horjeeday in sanadka gudihiisa oo dhismo kadibna laga soo saar arday aqoon u leh marka insha Allah qorshahaas ayuu ku dhan yahay iyo macadkii isgaarsiinta oo aan rubno macad tayale oo dad aqoon iyo kaadirin soo saaro xirfada oo dhinaca xirfada tiknoolajiyada marka insha Allah waxa uu la yiraado in wax badan ayaa noo qorshitaa ama han noqoto qorshahaasan sano ama han noqoto dib u furida ama dib u howlgelinta macadkii isgaarsiinta qaran waa hay mudan wasiir ugu dambeyn dabcan halbeegyada wasaaradu ay ka shaqaysay labadii sano ee soo dhaafay sharaxaad badan naga siisay waa ku mahadsantahay hadda halbeegyada ugu waaweyn ee wasaaradda horyaala qorsheen 2019-2020 ka mid ah maxaa ka mid ah oo aad rabtaan inaad ka shaqaysaan wasaaradda dhamaan inta aan ku soo sharxo dhan waxay ka tirsan yihiin halbeegyadaas halbeegyada oo wasaaradan waxay ka tirsan yihiin tubta dhaqaalaha sababtoo ah anaga dhaqaalaha dalka inuu wax ku soo kordhino ay wasaaradu waxa ama han noqoto posto ama han noqoto xagga tiknoolajiyada ama han noqoto xagga isgaarsiinta tubaha iyo halbeegyadan wax kala ma waa in hadaf iyo qorshe iyo tijaab la yeesho marka wasaaradu waxay degsatay 9 halbeeg ayay leedahay 9 halbeegna waxa lagu soo koobay buugaas oo aynu rubno qof kasta oo Soomaali ah inuu la qaybsano oo si noo leeyahay halbeegyada halkay maraan waqtiyeysan halbeegas 4 way qabsoontay 100% boqol shan mid kasta inta percentage ay qabsoontay oo maraya bishii abril hadda oo maraya halkana laga helaya saddexdii bilood inaan bulshada aan la qaybsano xagoo maraya ma aha inaan ugu la xisaabtamaan madaxweynaha ee wasaaraha iyo madaxda kale shacabiga laftiisa una la xisaabtamo buugas waa la heli karaa waxaan soo gelinaynaa maartay website-ka ee maartay wasaaradda in waxaan rabnaa in saddex bilood kasta inaan soo gelino een u sheegna percentage ahaan halka ay maraan halbeegyada halbeegyadaas waxaan ugu talagalnay 2022 markii dawladda xilligeeda 4 inamaad in umada ay ugu xisaabtanto maalintaan imid intaas oo halbeeg aynu dhiganay intaas aynu ka gaarnay wixii aan ka gaar weyna in aynu ka bixino warbixin waafiya sababta loo gaarwa marka waxaan runa kaasna buugaasna waa hadda waa bishii abril waxa hadda meesha walaa inuu maraan afar way qabsoontay 100% afarta qabsoontay waxa kamida sharci isgaarsiinta wala meel mar wala ansixii waxa kamida hay'adda isgaarsiinta qaar goos qaysa wala dhisi boorkay waxeed waxa kamida ah in dood ay soo xulo hada ay shaqeysa wixii mid ka sabab wixii ka qabsomay howlaha laga qabtay iyo kuwa aan qabsomin intee laga qabtay howlaha la qabtay maxay yihiin howlaha dhimay maxay yihiin laakiin qof aad iyo nambar liira 100% shan qabtay 100% qabtay maxay yihiin waxa qabtay maxaa qabtay meshii qoreen maxaa ku dhimay meshii qoreen si marka saddex bilood kadib aan cusboonaysin dhigran maartay wixii maxaa laga qabtay marka insha Allah waxaan runa si joogta in dadweynaha ula qaybsano wax aanu hayno in dhisno wasaarad transparent ah oo muraayad ku dhex jirta oo umada Soomaalida arki karto wixii uu qabtay marka waxaan runa fadlan waa idin soo bariyeyna taladiina iyo tusaaladiina waa u baahanahay waa tahay aad baad u mahadsantahay wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya injineer cabdi canshuur xasan oo barnaamijka kulanka toddobaadka ee nagu falanqeynaya howlaha kala duwan ee wasaaradda ay u xil saarantahay badan wasiir aad baan kaaga mahadcelinayaa sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waan u mahadcelinayaa iyo injineerada barnaamijka inta uu socday noo farsameynayay barnaamijkeenni kulanka toddobaadka aad kala socoteen radio muqdisho iyo sn tv
halka buu noogu eegayaa todobaadkan.